dhegaystayaal meel walba caalamka aad ka joogtaan, waa anigoo ah cabdiqafaar cabdiwasamad faarax. Runtii waxaan jecelahay inaan ku qaada dhigo barnaamijkan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Puntland. Waxyaalaha la yaabka leh ama ashkhraarka ku ah ummadda Soomaaliyeed waa runtii waxa u dambeysay 65-77 ciidamo si halaasiya oo u tababaran waa ciidamadii la oran jiray masoo jeesayaasha. Socodkooda iyo sawaxankooda iyo codkooda iyo ooraahdooda ayaa waxay ku ridaa cadowga Puntland argagax iyo la yaab. Waa kuwan iyagoo soo ruqaansanaya. Ruantii waxaa ku caddaynaysa sida sharafta leh ama ruantii warbaahimaha caalamiga internationalka uga duumayaan kaamarooyinka. Waxaa caalamka indhaha caalamka soo jiitay ama lala casharaarsanayahay waxaa ka mid ah habka ee gacanta iyo lugta iyo codka u halaasisan yihiin. Ruantii waxaa la soo oran karaa waa ciidamada Geeska Afrika, kuwaasoo majeesteyaasha Maskawna. Ruantii ciidamadan waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan gobollada Puntland weel walba oo dhib ka dhacdo. Ruantii waa ciidan lagu talagalay markay ruqaansanayaan ama ruantii dabaabaadkooda iyo ciidamadooda iyo wuxuuda wataan. Ruantii lala ashqaraaro haddana laga yaabo. Dadka Puntland waxyaalo fara badan oo waxa jira u qarsoon oo ruantii ay diidan yihiin inay markaasi haatan xilliga la taagan yahay ee la wadaagaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ruantii waxa weeye waa 91 suuqamta u dhacday ilaa iyo abtuno gobollada Puntland waxaa laga diyaar geliyey ama laga hirgeliyey. Ruantii guulo aada u qiimo badan hadday tahay sida ciidamada cirka, ciidamada badda, kuwa berriga iyo kuwa buurahaba. Ruantii waxyaalaha lala yaaban yahay ama mucjisada ah ama la yaab kale oo ruantii ummadda caalamka soo jiidatay waxaa ka mid ah sida kaamarada loola daba taagan yahay iyo qaabka jiidda iyo codka iyo sawaxanka iyo balada u sameynayaan, kuwaas oo aduunka la yaabay oo dhayiri waxaa ugu dambeysay 72-1972 ciidan Geeska Afrika la oran jiray libaaxyada. Waa kuwan iyagoo soo halanqaadaya kuwii ugu daraa oo la oran jiray codka iyo muusiga laga damiya. Waa kuwe waa kuwa soo ruqaansanaya ila daawo dhegaystayaal meel walba caalamka aad ka joogtid. Ruantii adiga yaabi doona waxyaalaha la yaabka leh ama mucjisada ah. Ruantii kuwa kasii dambeeya way kasii ashqaraar daran yihiin. Hadda waxaa soo ruqaansanaya kuwii madaxa caddaa oo ruantii lala yaabay walaysii badraawushtii Sayidka Cabdulla Xasan Baa iyo kuwo kale oo fara badan oo ruantii keedka ku jira Puntland. Dhegaystayaal meel walba caalamka aad ka joogtaan, waa anigoo ah Cabdiqafaar Cabdiwasamad Faarax. Ruantii waxaan jecelahay inaan ku qaada dhigo barnaamijkan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Puntland. Waxyaalaha la yaabka leh ama ashkhraarka ku ah ummadda Soomaaliyeed waa ruantii waxa ugu dambeysay 65-77 ciidamo si halaasiya oo u tababaran waa ciidamadii la oran jiray masoo jeesayaasha. Socodkooda iyo sawaxankooda iyo codkooda iyo ooraahdooda ayaa waxay ku ridaa cadowga Puntland argagax iyo la yaab. Waa kuwan iyagoo soo ruqaansanaya. Ruantii waxaa ku caddaynaysa sida sharafta leh ama ruantii warbaahimaha caalamiga internationalka uga duumayaan kaamarooyinka. Waxaa caalamka indhaha caalamka soo jiitay ama lala casharaarsanayahay waxaa ka mid ah habka ee gacanta iyo lugta iyo codka u halaasisan yihiin. Ruantii waxaa la soo oran karaa waa ciidamada Geeska Afrika, kuwaasoo majeesteyaasha Maskawna. Ruantii ciidamadan waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan gobollada Puntland weel walba oo dhib ka dhacdo. Ruantii waa ciidan lagu talagalay markay ruqaansanayaan ama ruantii dabaabaadkooda iyo ciidamadooda iyo wuxuuda wataan.